كدب دورشادي كقبسونتي دالكن كينيا ايا اهيد مد وحبادن اي كبرتين بلشوين تقوحوتيا كنول حريها داداب دورشادن ايا اهيد مد اي حزبية باداني كتر تميين هالك شعبوينها كينيان كيهين اكالا تابع سنايين حزبية داس او كلو لميي هانشادي هوغان كدالك ايا كراستا كالدوان او ايانا اي كترين لولان اداك هادابا محايتا هاي عشارة دا آن كبران اي دورشاداس واكو وقار كميد بلشوين تقنو الحريد قوحوتيا حاجة ديرا ما أراد دلكان سيدي أما أنت دولده سومر هذا أمارة لو سوبر الله عبد القاسم عبد الله يوسف شيخ شريف إلا حسن شيخ إلا برماج ما أرك حساهته وها أركايا درس كاين دك عن مجن قليد وجوهنا ودولد كينيا يا أركايا طه الشرع ديمقراطية مذا ووح أد أوفي أول أوف حرنا مذا يطرنا مذا iyo wax walba inuu maartay ay ku hadlo ama ku qabsamo waxaan ka qaadnay 10 weyn baan ka qaadanay waxaan geeyinay dalkayna iyo dadkayna inaan dadkayna shacabka iyo dawladda wax u sheegno oo waxaan anigu ka aragnay ama maqalnay aan sheegno oo doorashada waan joognay kiya waxaan ka baran karnaa diiraynu iyo dalkayagii waxaan ka baran karnaa sinna bedelaya inay doorashada iyaduna ku dhacdo annagu waa nin jacaylaysiin ee haa minna aan gelin ayabaanu ka aragnay inaanu dalkayagii dirin inta maanta ka dhacday doorashada ahzaabta lagu tartamayo sida jubilee iyo naaso kale loo tartamayo waa wax aan dalkanaga ka jirin marka inay dalkanaga mar un loo tartamo ahzaab saaso kale loo tartamo oo four bank fan laga baxo oo qabiilkii laga baxo ma taqaana wax lagu soo dooranayo iyo odayaashii iyo dadkii covid bacayaasha laga baxo oo marka waxaan dhilahay hadii aniga garankayga ila iska daayaan qabiil sidii ma aragtay in laba ninku qabo oo ma aragtay keen karo waxa qaban karo ay arkaan inay doortaan oo sidii maanta keenay ay ka tusaal qaateen ay isku doortaan marka nin iyo cod ay isku doortaan oo amaan ah oo ma aragtay oo hufan inay isku doortaan waa tan keenya ayaa muhiim ah in shacabku dhan hadda ku doortaan waxaad ku hadli kartaa shacabku codkiisa shaarki shacabka kugu jira laakiin barlamaanteeriya barlamaanku waa kaar ridi saas darteed qofii cod waxaan ka qayb gali weynay bu saas darteed waxyaalaha meesha ka dhacayaan anugu waxaan rabnaa in qof iyo cod ayuu aan qabiil ahayn meesha soomaaliya 2020 masha allah lagu codeeyo shacab madaxweyne ilaa baarlamaan